gudoomiyaha degmada duruqsi axmed cabdillaahi gaab yooma ayaa maanta mar uu ku sugnaa magaalada burco ayaa maanta waxa uu beeniyey dhaleecayn uu soo jeediyey kayse cabdi dirir kaasoo sheegay inuu ka been abuuray waxaana hadalladii gudoomiyaha degmada duruqsi ka mid ah waxaan ahay gudoomiyaha degmada duruqsi oo magaciisa lagaado axmed cabdillaahi gaab yoome oo waxaan ka digayaa oo aan leeyahay qof kasta oo shaksiyada noocaasa ee ku kacaya inuu ka been abuuro xaaladaha degmada amniga madaxda ama waxqabadka ka jira dhulka soomaaliland ka jira inuu ka been abuuro waxa leeyahay waa dembi qaran weeye anigoo runtii aan lahayn waan ku gungaarayaa ama dembi qaran baan ku qaadayaa waxaan warbaahinta siinayaa in laga digtoonaado oo shaksiyaadka noocaasi ay iska daayaan waxaan qaranka iyo dalka iyo madaxa toona qaba waxaan u gudbayaa markaan u taataabto wararka aan beeninayo waxaan odhan karaa qof kastoo soomaalilani waxaan jeclahay oo daninaya ama gobolka tolya inuu degmada duruqsi ugu yimaado inuu eego halkay degmadu taagan tahay waxaan qabaa gobolka togdheer degmadu inay tahay waxqabadka xukuumiga kuwa ugu horreeya ee xukuumaddu ay wax ka qabatay soomaaliland inta uu joogay madaxweynaha qaranka degmada soomaaliland axmed maxamed xasilaani waxaan caddaynayaa degmadu waa dii darajadeedu marka ay dhii tahay 8 wasaaradood ayay xaq u leedahay qaranku inay u soo qadimaan adeega bulshada ay u hayaan 8 dibu way yaalaan dhinaca kalena mar ay maanta warbaahintu wax ka weydiisay sababta ku kalliftay nahar tulaha degmada duruqsi iyo gudoomiyaha degmada duruqsi ay isku soo jeediyaan eedeymo aanay wax ka jirin waxaanu ku jawaabay sida tani wuxuu ka been abuuray hay'ad tuulo magaalada mana aha jaacfar ismaaciil baale isaga magaciisa waxa weeye kayse cabdi waa been abuur waxa uu sheegay deynada cagabkan laxad waa been way taallaa waxa uu sheegay gaari degmada walaalkiisii waa been degmada haysta gaarigii xeel noocaasa ku hadla si kastaba haatee jawaabtan ayaa daba socota eedeymaha hore ugu soo jeediyey kayse cabdi dirir maxamed siciid gaxnoog tv ga madaxa bannaan ee bulsho tv magaalada burco